kusoo dhawaada warka subaxnimada calanka media. Fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gambeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada talaada qodobba xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog xog xasaasi ah 10 milyan oo ka soo xaroonaysa diiwaangelinta labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo cabsi xoogan oo laga qabo filla Soomaaliya inay ku maalgeliso madaxweyne Farmaajo isla markaasina 10 milyan ay ku qarash gareyso sidii madaxweyne Farmaajo u soo laaban lahaa mar labaad. Waxaa walaac xoogan laga muujiyay cidda maamuleysa lacag lagu qiyaasay in ay ka badan tahay 10 milyan oo dollar oo ka soo xaroonaysa diiwaangelinta mudanayaasha u tartamaya xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee dalka oo la filayo inay dalka ka dhacdo bilaha ka dhiman sanadkan 2020ka. Heshiiska dhowaan ay wada gaareen madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ee dhammaystirka qorshaha doorashooyinka dalka ayaa lagu shaaciyay in musharaxa xildhibaanka aqalka sare laga doonayo 20,000 oo dollar iyo musharaxa golaha shacabka laga doonayo 10,000 oo dollar. Celcelis ahaan kursi kasta oo golaha shacabka ahi waxaa u tartami kara 3 musharax haddii aysan ka badnayn, taas oo ka dhigaysa lacagta ka soo xaroonaysa haddii lagu dhufto 3 qof oo 8,200,000 oo dollarka Mareykanka ahi. Sidoo kale aqalka sare ayaa waxaa qiyaas ahaan kursi kasta u tartami karta 2 mudane haddii aysan ka badnayn, waxaana la qiyaasayaa haddii ay 2 u tartanto in ay ka timaado 2,460,000 oo dollar, inkastoo ay ka badan karto waxaana la qiyaasayaa in isku darka lacagtaasi ay noqonayso 10,410,000 oo dollar, taasina waxay jeebka u galaysaa madaxweyne Farmaajo iyo fille Soomaaliya. Su'aashu waxay ka taagan tahay cidda maamuleysa iyo sababta loo badiyay, waxaana dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka gaar ahaan musharaxiinta madaxtinimada ee rajada ka qaba inay 4 sano ee soo socota dalka xukumaan ay dareen xooggan ka qabaan sababta fille Soomaaliya ay u badisay lacagta diiwaangelinta xildhibaanada ay tahay in loo adeegsado ololaha doorashooyinka, isla markaasina laaluush ahaan ay ku sii bixiyaan maadaama xildhibaanada ay ka soo xareeyaan iyo sanatarada isla markaasina laaluush ay u sii bixiyaan. Dadku waxay ku doodayaan inay muhiim ahayd in mucaaradka iyo dhammaan saamilayda siyaasadda laga talageliyo iyo in gacan ammaan ahi la geliyo si loo xaqiijiyo in lacagtaas aan loo isticmaali karin sifo aan sharciga ahayn oo musuqmaasuq ahi. Weli dhinacyada mucaaradka si furan ugama hadlin walaaca ay ka qabaan in lacagtaasi ay filla Soomaaliya u isticmaali doonto ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo oo mar kale damac uga jiro in uu ku soo laabto filla Soomaaliya. 10 milyan iska dhaafe 100 milyan haddii ay maanta dowladda Soomaaliya haysata xataa waa uu qarash garaynayaa madaxweyne Farmaajo si uu u soo laabto kani ximaayo hantida ummadda Soomaaliyeed sida u soo laaban lahaa. Dhinaca kale, Cumar Finish oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo la xiriira dhagaxaanta jidadka Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shaaciyay in ay wadaan qorshihii u dambeeyey ee lagu furi lahaa dhammaan jidadka xiran ee magaalada Muqdisho xilli habeen hore xaafadaha qaar laga qaaday dhagaxii jaray wadooyinkaasi. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in todobaadkani gudihiisa ay arrintani ku soo gabagabayn doonaan sida uu ballan qaaday. Waxa uu xusay in horey sidaan oo kale u ballan qaad u sameeyey balse ay jireen duruufo amni oo uu saamixi waayay inuu fuliyo ballanqaadkaasi oo dhagaxda laga qaado wadooyinka xiran ee Muqdisho. Sanad ka hor markii xilka loo magacaabay, Cumar Finish waxa uu sidaan oo kale u ballan qaaday in dhagaxda laga qaadi doono wadooyinka magaalada Muqdisho oo dhibaato badan ay dadku ku qabaan, balse dhowaan ayuu sanad guuradiisii koowaad ee xilhaynta ka shaaciyay inuu ku guuldaraystay fulinta ballanqaadkaasi. Hadda waxa uu sheegay gudoomiyuhu inuu socdo qorshe lagu qaadayo dhagaxda ku go'an inta badan wadooyinka caasimadda iyadoo ay garab socdaan qorshe amni, ayuu yiri. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ku soo aadaya iyadoo habeen hore qaar ka mid ah isgoysyada Muqdisho laga sikiyey dhagaxdii tiilay in ka badan sanadkii lasoo dhaafay. Isgoysyada ay dowladda Soomaaliya habeen hore dhagaxda ka qaaday waxaa ka mid ahay KBB, Tarabuunka, Digfeer iyo qaybo ka tirsan degmada Wadajir, waxaana la geeyey goobo kale oo jid cadayaal u badan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti oo xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa maalin ka hor safar aan horey loo sii shaacin ku tagay dalkaasi Jabuuti, halkaasi oo la sheegay in uu ka bilaabayo olihiisa doorashooyinka maadaama uu ku dhawaaqay
إنه يهاي مشرح مدحوينا صوماليا مدحوينها جبوتي إسماعيل عمر قيل إيه الرئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي قيل أياك وضا هادلي أرمكو السابسن حالة دا صوماليا إيه أرمها الدورة شوين كدلك سيكستبها آتي الرئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي قيل أيا إمن كأوليه سستوس أغو بالله دي بدا إسلام ركاسنا معقول أي تهي إنو ودامدا كلاكو سيوريغو سيو هالكاسي تاغير بوحدة أغو حلو صاحب دا صوماليا حق حساسي حس الشيخ محمود او كهدلي ارمها دورشوينكا دالكا محا كرونا هاي ولا علاقة قابو ديار قروغا معارض كا دورشوينكا سو سعودو اي لابوكوني لباتنكا لابوكونيكو يلباتنكا حسن شيخ محمود ايا جوابك بحيار انتاسي مدحويني هوري صوماليا حسن شيخ محمود ايا كجوابي ورر شيغيا ان مشرحين تا معارض كا اني او ديار سنين وقتياني دورشادا دالكا كدعي سمادام وقتي راي كارسان تهي جدول كدورشادا ayaa la soo gudbiyay iyadoo shanta bilood ee soo socota wax walba lagu dhameyn doono hase ahaatee waxaa jira guux siyaasadeed oo qeexaya in siyaasiyiinta mucaaradka aanay waqtigaani diyaar u ahayn tartanka doorashada xasan sheekh maxamuud wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan tartanka doorashada madaxtinimada walow ay jiraan siyaasiyiin laga yaabo inay jeebkooda uga haraan tartanka soo socda ee la filayo inuu noqon doono mid aad u adag inta badan guuxa ah in mucaaradka aysan diyaar u ahayn doorashada ayaa la rumaysan yahay inuu ka socdo dhanka taageerayaasha madaxweyne farmaajo si kastaba ka sokow diyaar la'aanta cabsida ugu badan ee jirta ayaa ah in sababta ugu weyn ee mucaaradka ay ku lumin karaan doorashada ay tahay isku duubnin la'aantooda oo doorashada laga dhex bixiyo isla markaasina halkaasi gebi ahaantood bay ku khasaaraan ka hor inta aanan la waqtiyeynin doorashada mucaaradka ayaa ahaa mid hase yeeshee maadaama hadda la wada doonayo kursiga madaxweyne farmaajo waxaa la rumaysan yahay inay halkaasi ku dhammaatay midnimadooda oo ah xisbiyada isku tagay hase ahaatee nin walba iminka oo geestiisa raadsanaya kursiga madaxweyne farmaajo dhinaca kale qof maxbuus ku ah xabsiga dhexe oo maanta geeriyooday iyo sababta oo lasoo shaaciyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta soomaaliyeed ee ku sugan gudaha xabsiga dhexe ee xamar ayaa goor dhaweed sheegay in uu geeriyooday mid ka mid ah maxaabiista ku xirnaa gudaha xabsiga dhexe saraakiisha lala hadlay ayaa sheegay maxbuuskaasi uu ku eedeysanaa dil loo geystay qof shacab ahi waxa uuna ka tirsanaa ciidanka soomaaliya maxbuuska dhintay ayaa magiciisa lagu soo koobay cabdulaahi waxaana la sheegay in uu maalmihii lasoo dhaafi wajahayay xaalado caafimaad darro oo sababay in maanta ku geeriyooday isbitaalka martini ee muqdisho saraakiisha lala hadlay ayaa sheegay in maxbuuska uu wajahayay xaalado daryeel xumo kuwaasi oo sababay inuu ugu dambeyntii u geeriyooda waxaana weli ka hadlin taliska ciidamada asluubta soomaaliya waa qofkii saddexaad oo maxbuusa islamarkaasina ku geeriyooda xabsiga dhexe kuwaasi oo la sheegay in dhammaantood ay u dhinteen daryeel la'aan iyo dayac ku haysta gudaha xabsiga sidoo kale weerarkii ka dhacay xabsiga ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 20 qof kuwaasi oo qayb ka noqonaya dadka xabsiga ku dhintay sanadkani qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaalad adag ay ka jirto gudaha xabsiga waxaana sii adkaatay nolosha maxaabiistaani iyo weerarkii xabsiga dhexe dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo sameeyey magacaabis madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu taliyo ku-xigeenka ciidanka daraawiishta maamulkaasi u magacaabay cabdulaahi aadan sangar wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in kadib baahi loo qabay in la buuxiyo jagada ama xilka taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta koonfur galbeed uu xilkaasi magacaabay islamarkaasina sheegay markii uu saxiixay madaxweynaha koonfur galbeed oo halkaasi dhaqan galay dhinaca kale dil ka dhacay degmada balcad iyo faahfaahin laga helaya halkaasi wararka laga helaya degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe ayaa waxa ay sheegayaa in askari ka tirsan ciidamada dowladda uu gudaha degmadaasi ku dilay wiil dhallinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi wiilkani la dilay ayaa waxaa lagu magacaabay jiraalaw naxariistay abshir suubow waxaana lagu dilay goob ganacsi oo ku lahaa xaafadda xaawataawka ee degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in askariga dilka ka dambeeyey ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka degmada waxaana sababaha ka dambeeyey dilka lagu sheegay in askariga uu sheegay in xabad ay kaga fakatay dadka ku nool degmada balcad ayaa waxa ay qaarkood sheegeen in ay aad uga walaacsan yihiin dilkii loo geystay wiilkii dhallinyarada ahaa oo caanka ka ahaa degmadaasi kaas oo goob yar oo ganacsi ku lahaa halkaasi